دورت الشركة ونوفرين هاي وحنا رجينا سوماليا ميلا بدن يكسو تشتي وودم كلا نسيب هناك ما أنت إلهي بامهد إسكاله إن أنا كنت شن وودن كيني إن ولي بنا قبل قبل يدك مدك ما لات شدو إيدت كسكوي مدان إن دت كي أقامت أولها ترى دان واجوجان هدي دولة الفدرال كويتاي هدي بدي كي مدح بنانا دور شوينكا سوماليا لو كن اللي شيء طبعا ماشي قادر كتلين لها أما عبر لها واجوجان وأنا رجينا إن أمد صفي عن وقت شتو نوال بنا ريجي سوى مهم إن دت كي ولا تشجع وهن كاسنا إن إن ريجود أو عادل كا أو إله اللوجي هاي أو مدام وناجن يكون جاري كران أي آمن سيهن إن عبران دتك ولا الله هذا أو إن النصيب يعلن إن ينتهي ما دن ريجود اللي ويدينا أيجا نفتو دين إسحل قامون الريجود ويديان ماش اللوب بدين هاي أو وناج الصومالي تكو إيمان كرو سيدة تلمان تان صومالي عادي إذا سيدة هان جرتي صومالي جيد هستي إسكور سن جرتي مركب مدشان وحن رجينينا إن ستوصل لصور صدو dadku waxayna ka shalaayeen dadku isan ku dhibtoonin umadan way daashay inay nasata loo baahan yahay waxa aadin kugu socdo wax kale ma aha inaan hooshana idin la dhex galo ama aan idin kala shaqeeyo waxaan u imid oo meesha la igu soo diray in aan kor ka fiiriyo shaqada sida ay u socoto oo bari markii dhowrka madalood ee magaalooyinka iyo gobollada kala duwan iyo dowladda goboleedyada kala duwan ka dhacay markay go'aan soo gaaraan in aan waxoodi laga qaldin go'aankiinni aad soo gaarteen inaan laydin ka qaldin ee saasuu ahaa inaan nidaa meeshaan waxaa jooga aniga oo baydhabo kismaayo waa naloo jiraa oo xamar iyo xamar oo saddex madal oo kala duwan ee ka dhacayso waa la jiraa galmudug waa la jiraa guddigeena oo dhan sidaasaan isu kala qaybinay aniga waxaa nasiib u yeeshay inaan baydhabo janaayo imaado maanta waxaa halkan noogu furmay gobolkan koonfur galbeed shirkii madasha wadatashiga ee doorashada 2016-ka alxamdulilah maanta anaga saaki aan nimid halkan muhiimadeena waxay tahay waa mid in aan gogoshaan ay noqoto gogol soomaalida degan gobolkan koonfur galbeed dhinac walba ayagoo ku jira ay kasoo wada qayb galaan maadaama la yiri amaba aysan suurtagal ahayn hal nin hal qof iyo hal cod ayaa doorashada ay u dhici doontaa maadaama ay taasi suurtagal ahayn ayaa haddana waxaa laga maarmaan noqotay inay dhacdo doorasho soomaalida iyo idil ay codkooda ku dhiibanayaan insha allahu tacaala maanta way furantay beri ayaan sameyn doonaa aan arki doonaa hababkii dadkiiyo idil ay isku imaaday loo kala fariisan doono waxaan filanayaa ayna tahayba habkii loo isu soo diyaariyey inay kasoo wada qayb galaan gobollada gobolka degmooyinkiisa oo idil dad ku jira dhalinyaradii haweenkii culimaadiinkii ganacsatadii kulli qof walba oo gobolkan degan codkiisii si uu usoo gaarsiiyo oona uu uga sheegto habka u wanaagsan oo dantooda iyo danti qaranka ugu jirto siday ugu dhici lahayd doorasho geeka ma intana isku hoynaya oo shirkii aayaha koonfur galbeed la kata ladafaday in unuunayto inta shirkaas la koonfura ku qayb galno aad iyo aad maan ka faraxsannaa sa aayahan aan ka taladaan ama una mustaqbalkan ku taladaan oo micnaha walaagii ama constitutionkii ama wal unu iska afgoran in la suubiyo eeda aan ka faraxsanna may kala jaray shirkun may geeka ka furay madaxweynaha koonfur galbeed iyo furi si sharaf leh iyo furi waan way sheegay in oo lankasta ama qof kasta codday in isla baha kor oo saliim ah taasi aad iyo aad aan ka faraxsanna waan way aad injeelnaa inuu cod fayl hanooba oo la ka dhaqaaleeyo koonfur galbeed
runti shirki geekan informi way ba faray madaxweynaha koonfur galbeed mudane Sharif Hassan Sheikh Adan saas oo kale way ba goobro ku hayeen gudoomiyaha gudiga doorashooyinka qaranka Xaliim Yiri saas oo kale wasiirada haweenka qaranka Soomaaliyeed marwada ku qayb galay wasiirada haweenka qaranka Soomaali oo gudiga task force oo madasha wada tashiga heer qaranka mid haytay saasoo kale dhammaan ergooyinkii saddexda gobol ku casuumi oo maamulka koonfur galbeedka koobanyi baybakool iyo shabeelaha hoosyaha ku qayb galeen dhammaan ururada bulshadiiha ku qayb galay ururada dhallinyarada haweenka isboortiska ganacsatadii fanaaniintii culimaaudiinkii dhammaan jaamacadihii dhaqaatiirtii walgoradkii dhongaha ku qayb galay runtii shirkan wayba ujeedadiis haytay in oo madal wada tashi oo laga balansiinye bilaa dambe December in magaalada Muqdisho ka dhigi kaasi oo go'aan lagu ku deeri doona qaabku isnaagada la fado hanaanka lan ku gudubow dawladan hadii jarta maadaama ay suur galo waytii oo in qof walba hal cod iyo qof doorashada andhiida marka haddii wayba dadka ku ergooyinka ku doodo doonana qaabka in kafayl oo Soomaali oo midaysan